munaasabad lagu taageeray maamul goboleedka cusub ee Jubaland ee dhawaan looga dhawaaqay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden waxaana warbixinta warkaasi halkaas inooga soo diray wariyeena Abdul Qadir Zalwa iyo wax gaar tii rag iyo dumar ilaahay subhanahu wa ta'ala ay taqalada saatay kamira dhaliyay maamulka maanta ay yegleeleen oo madaxweynihiisi ina la hadlahayay dadkaas ama guurtigaas rag iyo dumar isugu jirtay ayaa hormariya mudan magaciina lagu taliyeelaya Royal TV 24 حفلة فرح بدن مجال انستغرام وعبد القادر سرو رويال تي في